Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo, the language and computer college Haddii. My name is Macalin Weheliye. Maanta waxaan qaadanaynaa 10 oo ku saabsan making an account. Okay? So before we start the lesson, intaan 10 ka bilaabin, please tell me where you're watching the lesson from and your name. Okay? Marka intaan 10 ka bilaabin, magacaaga oo saddexan aad noo soo qoraysaa iyo magaalada ka daawanaysid qaybta comment section aad ku soo qoraysaa inshallah bilaa taala, my dear students. Okay? So today's topic ashaka maanta wuxuu ku saabsan yahay making an account. So first of all, this is a dialogue, waa sheeko oo ka dhaxeeyo laba qof ee ka dhaxaysa between a manager and a customer. Okay? And they are at the bank. Waxay joogaan bankiga ku jiraan ama bankiga joogaan. Marka when you go to the bank, marka tagtid bankiga tagtid, you make an account or you're trying to open an account aad doonaysa inaad furatid. Markaas oo kale habka lagu furto aan idin sheegi doonaa iyo types of accounts. There are different types of accounts. Okay, so let's start with our lesson. Ashirkina bilaawano inshallah bilaa taala. The customer xagan CUST maxaa soo gaabiyay customer waa soo gaabiyay. The customer comes to the bank kadib muxuu dhahay, hello, I need to open an account. Waxaan doonaa inaan furto account. Aan doonaa inaan furto. Okay, the manager MANA maxaa soo gaabiyay manager. Okay, ama the clerk. Okay, manager muxuu yiri, sure sir, let me guide you. Okay, aan ku tilmaamo ama aan ku caawiyo habka u samaysan lahayd the account. The customer says, customer muxuu dhahay, let me know what is required. Ii sheeg ama igu caawi waxa lagu baahan yahay ama waxa laga baahan yahay. What is required? Required maxaa lahayd laga baahan yahay qofka. Okay, so when you go to the bank, there are things that are required from you. So haddaad hore usoo furatay account, tell me qolobaha qofka laga baahan maxay yihiin when you're opening an account. Okay, what is required from you? Ardayga oo hadda 10 daawanaysid maxaa lagu weydiiyay? Haddaad hore usoo furatay bank oo usoo furatay maxaa lagu weydiiyay? Okay, so inshallah waa caawi waxa qaybta comment section ka ku soo qor. Okay, noo sheeg wax laga bahna ama waxa laga rabay soo qor inshallah bilaa taala. Okay, so the manager he asks muxuu yiri, what kind of account you want? Okay, account noocay aad u baahan tahay. Okay, so there are different types of account oo kala duwan jiro. Okay, so there are different types of account. So inshallah today we're going to talk about only one. Okay, but there are different kinds of account or nooc accounts oo kala duwan jiro. So before we go and continue, let's go to the comment section. Qaybta comment ka aan galno aan aragno wixii ardayda soo qoreen. Okay, so marka hore maxaan ka baahnaa qof kasta inuu magaciisa soo qorto iyo magaalada ka daawanaysid inuu noo soo sheego. Okay, so that is the first one. Okay, so remember when you are making an account, markaad samaysanaysid account aad samaysanaysid, yeah, there are things oo ardayga laga baahan yahay ama qofka customer laga baahan yahay inuu sheego ama inuu keeno. Okay, so what are the things that are required from the customer in order for him to open an account? Okay, what are the requirements? Okay, so sometimes when a bank gets addicted, for example me when I was opening up an account, two things or two major things they wanted from me is one, a photograph size picture, photograph size picture or passport size picture, passport size picture. Okay, that's one. And two, identity card. Okay, identity card. Okay, card or aqoonsi oo qofka lagu garanayo, or a passport ama passport. Okay, haddii aad passport haysanin qofka muxuu keensanaa aqoonsigiisu keensan doono ama kaarka aqoonsiga oo qofka lagu garan karo uu keensanaa. So those are the two major things oo laga baahan yahay qofka. Okay, those are two things. Number 3 maxaa laga baahan yahay form or
ama information sheet oo qofka la siina warqadda la siina oo laga baahan yahay inuu buuxiyo. Okay, so that is a inform. Okay, fill the form aliwir ama fill ama buuxi formkaas buuxi aliwir. Marka that is the third thing. Qodobka saddexaad laga baahnaa. Okay, there's the three things laga baahnaa oo markaan u baahnaay inaan account on furto. So those are the three things most of the time you are required before opening an account. Three things that is required from you before you opening an account from ani markaan tagay meesha. So ardayda qaar waxay soo qoreen liibaan kusoo dhaw fasalkaada maasan tahay my dear student. If you want to open a new account, you have to have a passport. In a passport, two pictures that are required. Okay, yama ID card. Okay, khadra maxay ID card laga baahan ama identity card. ID card wax kale muu soo gaabin identity iyo card. ID waa identity card. Card oo aqoonsi. Qof kasta wuxuu inuu sida card aqoonsi. In the world, you always have an identity card. So those are the three things. So three things. Okay, one identity card, photographs, passport size picture, and a form. Sometimes you need bring a passport. Okay, thank you. So others are what you see here. Okay, and a proof of your address. Haddii حتى markaad dhimatid hadhow haddii dhimatid ama lacag kugu hayso bankiga ay ku hayso hadhow si lagu soo waco oo qofka ku xiro ama qofka oo hadhow oo lacagta qaadan doono ama lacagta lagu wareejinayo wayna qortaa. So that's a few things oo qofku u baahan yahay. Okay, so now the question is su'aasha u muhiimsan muxuu yahay what kind of account you want. Okay, now there are different kind of accounts or kala duwan ajiro. So I have few topics or few types of accounts oo aan doonayaan kala hadalno. Number one waxaan doonayaan ka hadalno a saving account. maxaa jirta mid yiraahdo a saving account. Now a saving account, it means you can save any amount of money at any time. You can any amount of money you can, and you can take any amount of money from that account. So saving account, that's number one. Account koowaad aan ka hadlayno. Marka there are different types of account. Marka midka koowaad waxa waaye okay waa saving account. Marka qof hadduu lacagta meesha gelinayo oo doonayo inuu lacagta meesha ku aamino ama meesha doonayo inuu maxay dhigto maxaa la yiraahdaa saving account. Okay, what type of account that is only you only put money in them. lacag gelinaysa marka doontidna lacag waad ka soo saaraysaa. You withdraw waa withdraw waad ka soo saaranaysaa. Withdraw lacagtana waad ka soo saari kartaa. So that is a saving account. Okay, that is the first one. So that is a saving account. So before we go to the number two, I think that's this online. Then we have the customer wuxuu yiri I have a handsome amount of money. Marka qofka dhaho I have a handsome amount of money maxaa laga wadaa macaan haysta lacag oo fara badan. Here handsome it means qofka quruxdiisa marka laga hadlayo waa handsome. Yes, that's correct, waa saxsan tahay. Haddii laga hadlayo handsome, he's handsome, she's handsome, waa dhihi kartaa. However, here we are talking about amount. So sometimes we are using handsome as an adjective to describe the noun. So handsome is an adjective. Handsome waa adjective oo muxuu qeexaa noun uu qeexaa. But here I have a handsome amount of money. Waxaan haystaa lacag oo fara badan aan haystaa. Amount of money. So when you have a lot of money, maxaad samaynaysaa? You need what kind of account aad furan lahayd? You will open a saving account. maxaad furan lahayd? Saving account aad furan lahayd. Manager wuxuu yiri and you want to save it. maxaad doonaysaa inaad save gareysatid oo meel dhigtid soo maaha? Ha. Customer wuxuu yes, you are right sir. Ha, waa saxsan tahay. Manager says I'm giving you a form to fill with your information. maxaa ku siinaa form ku siinaa and doonayo inaad buuxisid oo information-kaaga aad buuxisid. So every bank has an information slip or an information file that they need your information. Your address, your name,
your telephone number, where you live, okay? Also, they need something more than that. maxaa laga baahan yahay marmar qaar maxaa laga baahan yahay qofka inuu limit saaro, okay? markaad lacag ka saaranaysid bankiga aad ka baxsanaysid ama meel aad tagtid aad doonaysid lacag ka baxsatid, there is a limit. dadka qaar waxay dhahaan $3,000 limitka waa $3,000, qaar waxay dhahaan $5,000, okay? marka it depends on the person qofka ay ku xiran tahay, okay? Plus they give you an information slip ay ku siinayaan oo laga baahan yahay inaad maxay ahayd aad xifdisid, okay? So they give you a name and an account number lagu siinaa. That account number is yours, okay? Plus you have basically a pin which you are not supposed to give to anyone. maxaa lagu siinaa pin yar lagu siinaa oo 4 digit ama 4 number oo ka tirsan. That 4 digit number qof laga baahnid inaad siisid. That is number 3. So 3 things a banking ku siinaysaa. 3 things. markaad formkaas buuxisid and you give 2 passport size iyo identity card aad siisid, then they will give you maxay ahayd your name, your account number, your pin. So account number kaas iyo pinka adaas kale. Plus you have to keep sometimes dadka waxaa qaadan card yar la siiyaa card yar oo master card la siiyaa oo qofka uu qaato. So those are the things you get after you fill the form. markaad warqada buuxisid, formka buuxisid, that's what they give you, okay? So the manager says, I'm giving you a form to fill with your information enough to buuxisid, and come back with 2 passport size photograph, okay? marka maxaa la imaata photograph size picture iyo formkaad buuxisay. maxaa laga ilaaway xaggan identity card laga ilaaway, inshallah. The customer says, what kind of account am I going to open? account noocee aan u baahanahay inaan furto. The manager muxuu yiri marka, it is a saving account. maxaad furanaysaa? A saving account, okay? So inshallah I want to ask before before we continue wax kala dhihin, I want to ask you a question. What other accounts do you know? Okay? haddii account kale oo jirto, saving account or one, there are different types of accounts. So what other accounts aad garanaysaa? Write down in the comment section. qaybta comment section ka aad ku soo qoraysaa, okay? You write down the comment section, okay? marka I will check the comment section, qaybta comment I will check it out waxaad soo qortay. So you can google garay soo baar inshallah, so we can find out what other account aad garanaysaa intaan sheegay, okay? Write it down, okay? So I'm still waiting for you inshallah. and arko ardayda waxay soo qoreen. Okay. So we have few students at the qaar and so salaam what my team. We have Zamzam Ibrahim. I made my own account in a side of my house. Okay, Zamzam, welcome. Osman, my address and my phone number. Maxaa laga baahan yahay addresskayga, ciwaankayga, address by ciwaanka. Okay, address by ciwaanka. Okay, and a phone number laga baahan. If I have a lot of money, I will help the poor people. Haddana is lacag fara badan maxaan ku sameyn dadkan ku caawilaa. Zamzam, thank you very much. Khadra, then there's a character account we saw. So I have asked the question. Assalamu alaikum teacher Wehelieye. After greeting, are you doing book 4 anytime soon or any vocabulary? Inshallah book 4 will lama blawin. Inshallah marka blaw we will tell you. Okay. Sorry, book 5 I called them. Book 4 one higher like in book 5. Okay. Book 5 will lama blawin. Okay. Khadra mahati character account. That is character account. I have never heard of that. Khadra, thank you. Let's see. Then I have few other people, and I don't know. There are different type of accounts. Okay.
you're welcome my dear Zamzam, you're welcome. So ardayda badankii hal qof soo qoray character account uu soo qoray. Now I'm going to tell you an answer. Number one, there's something which is called a salary account. A salary account. Now what is a salary account? Salary waa mushaarka qaadanaysa meel aad ka shaqeysaa meesha ka shaqeysid mushaar ay ku siinaysaa. badankii aniga mushaarkeena maxaan ku qaadanaa dadka haddii ay joogaan Hargeysa ama Somaliland ay joogaan badankii mushaarkeena maxaa lagu siiyaa maxay ahayd in the sad or idhab lagu qaataa. However, when you're in a foreign country or abroad, you have to have a salary account. A salary account is an account where the company you are working for, company aad u shaqeysid ee lacagta ay kugu soo dirayaan. So that is number one. Sorry, that's number two. Saving account oo ka hadalnay marka kan labaad maxay salary account. Salary account is an account where someone deposits money, your salary, okay? Company aad u shaqeysid ama meesha aad u shaqeysid lacagta maxay kugu soo dirayaan account-kaas ay kugu soo dirayaan. So that is number two, okay? Saving account iyo salary account, okay? That is number two. yaa kala wax soo qaadno. Okay, so we have adoo qaar way soo qorayaan. I see that there is some people they say there is 7 different accounts at jiro that adoo qaar waxay there is 5 different accounts at jiro. Okay, so there is another account. Okay, I see there is other people are saying different type of account, and I think maxay khadra markay dhahaysay character account ee dhahaysay. Okay, character account ma jiro ma maqlin, laakiin there is a checking account mid saddexaad jiro oo la yiraahdo a checking account. Okay, a checking account waa a type of account waa nooc kamid account kamid ah you deposit your money like your money such as the things you have bought. We had so if a checking account maxsanaysa lacagta soo alaabta soo iibsatay bil-bilow bixinaysa. So if you buy a phone you buy the phone but hadhow xaggaas laga jira a checking account la yiraahdaa. Okay, so a checking account waa account hadhow aad u baahan tahay markaad wax iibsanaysid aad ku iibsan kartaa. Checking account la yiraahdaa. So a checking account is used when you are trying to buy something. Markaad doonaysid wax iibsatid, that is a checking account. Okay, so that is another type of account. That is another type of account. A checking account is used. A checking account maxaa loo isticmaalaa inaad wax ku iibsatid. Okay, so you can go somewhere and once you go somewhere and you buy anything you want. Haddaad doonaysid gaari aad iibsanaysid, haddaad doonaysid markaad gaari iibsanaysid, because markaad gaari iibsanaysid gaariga iga waa basically maxaa is $20,000 ama $30,000 laga qaadanayo qofka laga qaadanayo $30,000 ama $20,000 laga qaadanayo lacagta. يعني you cannot put it in a bag person ku rid kartid waxaad u baahan tahay in bankiga aad ka soo baxsatid. Marka bankiga uu ku diidaa kuma ogolo inuu inaad lacagtaas oo dhan inaad kala baxdid because it's not safe. amin maaha adoo wadada socota laga xadi karaa. So marka maxaa la sameeyaa card yar la sitaa a mastercard la sitaa. That mastercard kaas aad haysatid you can use that to pay inaad lacagta ka bixisay. Okay, dadka qaar waxay qoraan check they write down a check intay qoraan ee qofka siiyaan checkgaas ay ku soo bixiyaan lacagta ka soo baxsan. So that is another type of account. That is another type of account. So I see adoo qaar way soo qorayaan oo maasantiin aad iyo aad u maasantiin. You're welcome my dear student Adaan Mudan Mustafa Umar wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asiya kusoo dhawaad fasalka. Abdikafi Macalin welcome my dear student. Samson Hay I make my money investment. Okay, investment. What is investment? Investment in lacagta maalgelisa. So when you have a lot of money you invest marka meel ay gelinaysa lacagtaas. Okay, so that is called an investment. Okay, that is what you call an investment. You invest somewhere lacagta meel ay gelinaysa way ku shaqeynaysaa. That is one of the ways of making your money grow. Sida lacagta u badsatid
maxaa samayn kartaa meel aad gelinaysa iyada ku shaqaynayso. Okay, that's an investment. So thank you very much aad mahadsantihiin for that. Nagaad waa maasanta kusoo dhaw fasalka. Zamzam Hitri, tell us if Somali have bank, you can open your account. There is an account in Somaliland or in Hargeisa right now. There's Premier Bank, there is Dahabshil Bank, there is different kind of banks, a lot of banks, okay? There is, I forgot there's another one, there's a third one, Haddii Cusub, sorry, Amal Bank, Omar Red Lafray, Afila, so Wejra. So there's a lot of different kind of bank. Premier Bank or Hargeisa Laga Fray, there is Dahabshil Bank or Laga Fray Hargeisa, and there's also Amal Bank, okay? So you can open which whenever you cannot do it, what ka fura kartaa. It's up to you, the choice is yours. Which one do you prefer? Kana jeceshahay aad fura kartaa. So marka inshallah casharka xagan kusoo koobayna. So as I said before, there are 3 different types of accounts. Hadda idin sheegay saving account, kan waa saving account oo marka meesha lacag gelinaysid oo aad doonaysid lacagtina meesha ku aamintid oo hadhowna tartiib aad u soo baxsanaysid. That is a saving account. Salary account wala mishaarkaaga meesha lagu soo diro la yiraahdaa salary account. Ka kale waxa checking account waa lacag waa account aad samaysatay inaad wax ku iibsatid. Yani waxa aad ku iibsan kartaa for example cars, guri ama doontid maxay ahayd alaab oo lacag fara badan hadaad qaadaysid. Okay, marka inshallah casharka xagana ku joojina share the lesson casharka la qaybso asxaabta iyo family-ga si uu faa'iideystaan inshallah billahi ta'ala. If you want any information oo ku saabsan casharada, then make sure WhatsApp-ka idin soo qornay aad la xiriiraysaa inshallah billahi ta'ala. Okay, qaybta comment-ka am ahayd aad ku arkaysaa inshallah xagaas aad ku arkaysiin hadhow markaan dhameeyno casharkan. aad ma santiin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.